gabadhan aad aragtid ee calaamada gaduudan saaran tahay saddex gabdhood isla taagan gabadha shishe aad aragtid waad u jeedaan waa gabar asturan waxay kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dowladda marka ha ka shakin gabar xijaaban oo aamusan haba ka shakin waa mutacalimad aan la qaban karin waxaa kaloo dhacay 5,700 oo arday ayaa imtixaanka dowladda ku dhacay waa gabdhaan ka hadlaynaa wiilal isku jiro balse wiilasha intaan iska dayno muuqaalka hadda wuxuu ku saabsan yahay gabar 5,700 ee arday dhacday waxaa ka mid ah gabdho rooseeto marsan jiray iyo muxuuha asiga qaar indhakuul marsan jiray waa kuwa dhacay maxaa yeelay iyagaa isku mashquulsana ee kuma mashquulsanin mustaqbalkooda gabadhaan haddeertaan aad aragtid waa gabar xijaaban oo asturan oo waxbarasho diyaar u ahayd imtixaanka dowladda ayay kaalinta koowaad ka gashay marka haddaad aragtid gabar asturan ha ka shakin waa mutacalimad sidaan hore idinkuu sheegay marka waxaan waaninayaa gabdhaha rooseetada marsada iyo indhakuusha inay muxuuha asiga ay isdejiyaan waxay ku jiraan xilligii waxbarashada inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda way gaari doonaan xilliga indhakuusha iyo rooseetada balse adigoo yar oo waxbarasho ku jiro inaad rooseeto iyo indhakuul marsatid jawaabteedu waxay noqon doontaa inaad dhacdid marka wiilow haddaad rabtid mustaqbal ha ka shakin gabar xijaaban oo aamusan waa gabadha ugu cilmiga badan ha ka shakin waa lagaa soo fiiriyey waa lagaa soo xaqiijiyey marka ha isdhihin muxuuha asige ninkan waa beentiis waadna arki doontaa daawada barnaamijka inaan kugu fogay halkaan uma soo istaagin waxaan u soo istaagay keliya inaan gabadhaas xijaaban ee kaalinta koowaad imtixaanka dowladda ka gashay inaan u hambalyayo daawada barnaamijka da halkaan ila soo gaartay waxaan ka codsanaya inaad share like iyo comment barnaamijkaad ka bixisid si uu meel fog u gaaro anigan waxay tahay dhiirigelin mahadsanideen